kormeerkaana oo ahaa mid guddoomiyaha degmada gaalkacyo ee galmudug xirsi yuusuf barre oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug waxgarad iyo aqoon-yahanno ay ugu kurgalayeen baahiyada dhanka adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada hoostaga degmada gaalkacyo ayaa gaaray deegaanka qoorasayn oo ka mid a deegaanada dhaca dhinaca koonfur galbeed magaalada gaalkacyo halka ay ka jiraan dhammaan baahiyo la xiriira dhanka adeegyada bulshada mas-uuliyiintan oo markii ay deegaankaasi gaareen si weyna loogu soo dhoweeyey ayaa kulan is-waraysi ah la qaatay maamulka iyo qaybaha bulshada deegaanka qoorasayn kuwa oo ka hadlay baahiyada dhanka adeegyada bulshadu ay xuseen inay bilaabeen qaarkood hirgelintooda maamulkana ay ka codsanayaan dhammaystirkooda. Waxyaalaha asaasiga ee deegaanku oo dadku maanaa horta diinta islaamka waa ku dhaqanaa, laakiin asaasiga kaleta sida waxbarashada deegaankan wana waxaan codsanaynaa waxqolada waxbarashada kulli waxbaan iga soo qamanahaya. Sidoo kaleta male waxaan u baahan nahay oo kaleta MCS caafimaad ceelbiyood aan u baahannahay. Qaliinta maadiga bay u baahan yihiin in la kiciyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin amni. Waxa ku aadan oo hadda arrimaha aan bilowno, waxaan rabnaa xarumihii arrimaha bulshada ama xarun caafimaad ha noqoto meeshay qaban lahayd, amba xarun deegaan ha noqoto, ama xarun station ha noqoto, ama xarun tacliin ha noqoto, ee deegaanka aan degannahay mid walba iyadoo cayiman maantana aan rajaynayno inuu laga bilaabo iyadoo aad soo aragtaan dhagax iyadoo lagu rogayo laga bilaabo. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka galmudug ee gobolka mudug cabdi maxamuud xirsi ayaa isna sheegay kaalinta aniga aan ku leeyahay waxay tahay aad ayaan u hambalyaynaya marka uu yidhi nabadoonkii waxaan samaynaynaa inaan maaragtay qabsanno oo bilowno waxyaabihii ugu horreeyey haddii ahaa waxbarasho haddii ahaa caafimaad goorihii laga samayn lahaa. Waxaan ballan qaadayaa anaa ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka galmudug markii goobtaas la dhiso inaan qalabaynta ugu horeysa aneeka wasaarad ahaan ka heer gobol ahaan ee gobolka mudug ee wasaaradda gobolka mudug inaan qalabaynayno. Duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf barre ayaa bogaadiyey isku tashiga ay sameeyey bulshada deegaankaasi isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay kaalin muugle ka qaadan doonaan wax ka qabashada baahiyada asaaska ah nolosha aadanaha ee ka jirta deegaankaasi. marka kabacdi waa la helayaa tilaabooyinbaa la qaadi doonaa waxba kaalintisu ka qaadanayaa adinkurana wax bilowdaan baa laydinka rabaa ilaahimo. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka galmudug Yoris Maxamuud Shaara ayaa isna sheegay waxaan ballan qaadayaa hay-adaha ay khusayso insha allah hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, qolo walba ay khusayso inaan oola tagno goobaha ay fadhiyaan iyo madaxda iska leh mid walbana aan kor istaagno ilaa ay ka dharanayso dadkan aan matalno oo maanta geedkan hoos fadhiya in waxa ay rabeen ay helaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.